مامور كدك مدى بو عمي قبل كسو يسيدو كلي وحقرات كايا كلا نقاطي عيد مدى بوليس كي سومالي لاني دوان لو قرمي ديگان كاسي بو عمي مناسبة دانا يا كاقب سونتي سلقا عيد مدى بو عمي قبل كسو وغورين ضياشة ديگ مدى بو عمي يا سي ميقان سلو سدو يا عيد مدى سي الدانو نحي ضياشة ديگ مدى بو عمي وحالو كسولو وينينا عيدا كحصب اللي سو قرمي يسوم كاتر ساقارن كسومالي لان degmada boo xabe waxaanu ku soo dhaweynaynaa hambalyo iyo gamco furan annagoo degmada boo xabe ay tahay degmo Soomaaliland dadkeeduna uu yahay dad Soomaaliland waxaanu ku soo dhaweynaynaa ciidanka hambalyo iyo gamco furan aad iyo aad baan salaamayaa waan soo dhaweynaynaa oo hambalyeynaa waxaan soo dhaweynaynaa ciidankaas cusub oo nagaga yimid حقا قبل كسول وبليس كا عانو لين هاي سودة واد سودة واد وحيو قردن عودة سودة ويا عيدان كا مامل كا دنگ مدي يسيدو كلا مامل كا قبل كا يسيدو كلا سراكيش عيدان كا سومالي لان اي ديگان كاسي ورشاقين عيدان كاني وحبالان كا قبان دونو ديگان كاسي وحان هذه آد سودة وينينا عيدان كا بوليس كا دنگ مدى بو عمي يعني ساك سودة وينينا ولغو سو قرمي een xarunta gobolka ee sool ciidankaas oo hadda qaramaysan awl la shaqeyn jiray haddana dardar si gelin doona hadii ilaahaydmo een waxaan leeyahay een geebliis waa la garanaya anshaxa iyo xuquuqda ay leeyihiin een sida ay ula shaqeyn lahaayeen shacabkooda iyo deegaankooda si ay ugu shaqeyn lahaayeen si hagar la'aana ay u dardar gelin lahaayeen waxaan mahad u celinaynaa cid kasta oo ka shaqeysay oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ogolaaday ciidanka in la qarameeyo haddana degmadii lagu celiyo oo ay ka shaqeeyaan sidii awalba horey uga shaqeyn jiray ciidankan ciidan tababarnaa oo shaqeyn jiray oo Budnaan u shaqeyn jiray bay haddana Soomaaliland u shaqeynaya dowladda Soomaaliland oo degmadii ka shaqeynaya oo sidii hore ay dadka ula shaqeyn jireen iyo si ka si wanaagsan xuquuqdooda iyo wax allaale iyo waxay ku leeyihiin dowladdana way helayaan insha Allah ka raba degmada laftigeeda waxaan kusoo dhaweynay oo noogid maanta ciidankii laga qarameeyay degmada Boocame ee 25 ka ahaa oo qaar tababar ka aadeen intii kalena degmada lagu soo celiyay ee aad baan u soo dhaweynaynaa sida odayaasha codkooda arkaysaan waa way la shaqeynayaa si dhameystiran baan la shaqeynaynaa shacabkuna si fiican buu la shaqeynayaa insha Allah waxaan rajaynayaa waajibkooda inay gutaan shacabkuna waajibkooda ay gutaan rajo fiican baan boqolkiiba boqol qabnaa inay intan hawluhu ka sii wanaagsanaadaan ciidankan waa ciidankii shalay la soo qarameeyay oo degmada Boocame waxayna joogaan haddeer goobtii saldhigoodu ahaa oo ay ka shaqo galayaan waxaan rajaynayaa shaqada iyada sidii caadiga ahayd inaan u qabsan doonno kuna filan doonno shaqada iyada waxa uun ay noqotay sida maaragtay maamulku uga shaqeeyay meesha tan oo ciidankii soo wareegay loo soo gudbiyey oo saldhiggii horey meesha uga dhisnaa loogu soo gudbiyey oo haddeer aynu taagannahay biliiskuna awl uu ku yaraa halkan laakiin maanta ilaahay mahadii ragga halkaa jooga oo tirsigiisa la ogyahay dee waxa weeye waa rag isku cabdiraxmaan axmed lolo cable tv asaanood adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida